waxaan la yiraahdaa maxaa tiktokuna inkaar ilaaha ku ridee dadaan meel ka yimid kara maaye waxaan waa wax ardayna lagu gooyay waxa way wax been iyo run looma kareeyo muddo lix bisha ah oo Soomaaliland ka socday imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland maanta ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay imtixaanka shahaadiga ee fasallada sare ee Soomaaliland gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa sheegay inay dib u eegis ku sameyn doonaan cabasho intii imtixaanku socday kasoo yeedhisay ardayda imtixaanka u fadhiisatay kasoo bilaabo 19kii bisha ilaa maanta haba yaraatee inaan deere deere hirdiin intii imtixaanaadku socday sida darteed waxaan imi kale ku rajo weynahay saacad ka bacdi inuu soo wado xiroodo wixii ahaa emeroodi jeex gobolladii kalena kuwa ugu dhowdhow ilaa caawa soo geli doonaan sida taasi waa bishaaradii koowaad ilaahay baana mahad leh inuu si fiican inoogu dhammaaday waxaan jecelahay inaan toos u wajaho imtixaankii ardaydu waa sidaad ka yar war haysaan koofuriye waxbaa jiray waa tii fasaxeena ay galeen wuxuuga warwarahaya ardayda oo ku saabsan inay maadooyinka qaar aan loo dhameystirin iyo siday balantu ahayd inay 77 aan form 4 ku ka iman waxa weeye taa horta waxaan cadeynaynaa ardayda aanan u sheegaynaa labada arrimood xafiiska imtixaanaadku dib u eegi doona waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay 77 inuu imtixaanku ka koobnaa hase ahaatee maadaama ardaydii fiildka joogtay ay cabasho badan ka keeneen waxa go'aanka iyagu yahay in waqtiga sixitaanka dib loo eego arintaa aad baa loo eegi doonaa tan kale ah inaan ma taqaanaa waxa jira waana runtood waxaan uga barqaati kacayaa cutubyada qaar inaan ardayda loo dhammaystirin oo fasaxu ka soo gaadhay wixii imtixaanka kaga jira markaanu eegno horta wax walba waxa lagu ogaadaa waa sixitaanka markaanu eegno guddiga boordku waxay eegi doonaan marka la saxayo waanu u kuurgeli doonaa wixii ay caddaato inay waxa ardaydu sheegayaan xaqiiqad tahay wax alla wax awoodayadaanu kala hadhi doonaa ma jiro waxbaan ka qabanaynaa sida ay doonayaan bayna wax u dhici doonaan insha allah biidnillaahi alkariim markaanu taabanno taasi waa ta ardayda waxaase ardayda laga rabaa iyagana qaarkood siday wax u soo adres gareynayeen waa laga fiican yahay ardaydu waxaan u sheegayaa iyo waalidkaba horta waxaad ogaataan imtixaanaadku ma aha cadaawad mas-uuliyad waliba la rabaa in saxaafadu ka qayb qaadato waxa weeye ardaygeena yar horta waa inaan u sheegnaa imtixaanku ma aha ciqaab ardayga lagu ciqaabayo imika waxaad moodaa inagoo ardaydeennii waxa u muuqdaan inay u arkayaan cadaawad in la cadaadinayo oo la dhibayo mana aha caynka imtixaanku imtixaanku waxa weeye ardaydani kalaaska iyada inoo fadhida dalkoo dhan bal nin waliba wixii kaga duulay wixii la dhigayay barta la rabaa day la ogaado iyaguna waxay u arkeen waxay arkeysaa aynu mudaharaadna iyagoo leh waxay arkeysaa iyagoo leh sida aynu yeelno wixii waxay ka dhigeen wax ma taqaanaa laba ciidan oo iska soo horjeeda arada reer gacantaa taagnaa anagu ciidan idinka soo horjeeda ma nihine macalimiintiinii baanu nahay waxaanu rabnaa kaliya inaan ogaano marka waxaan u badan tahay intaas runtii anigu waan aaminsanahay had iyo jeer maahmaahay malaha dhibta ardayda weeye waan ku celinayaa maantana habar dhali weyda alaala ku waalatay baan dhahdaanu arday aan waxba soo akhriyin ayaa influence-ka horta kiciya laakiin arday wax soo akhriya imika maanta arday baa wasiir kuxigeenka iyo gudoomiye kuxigeenka xafiiska imtixaanaadka arday baa u sheegay oo lahayd macalimiintani way isku kaashi dhexdayeen naga bedela ardaydaas maxaynu u qaadan karnaa maynahay arday fariidaa waa niman dee doonaya waxay garanayeen inaan lagu waxa diidaya ka macalinka isku sii dhexdaynaya waa runtooda waa lugooyo ardayga walaalsan dee waa kaa qaarna waxay u dagaalamayaan maxaa jiitikana looga celinaya kiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay maanta waxa farxad u ah wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanaadka Soomaaliland oo dhan in imtixaankii laga qaadayay 33 kun oo arday uu ku dhamaaday si guul ah oo ardayda la eegaya aqoontoodii oo si fiican loo ay u dhacday oo 33 kun arday iyo 4 kun oo hawl wadeen oo hawsha ka shaqeynayay iyo 7 kun ee wasaaradda waxbarashada oo xafiiska imtixaanaadku ugu hoggaaminayaba ay si guula ku dhammaatay
waayo marka la isugu geeyo guud ahaan ardayda iyo horudeena ka shaqeynayda 4000 korba u dhaafeyeen marka operationka ama howlgalka ay ku jireen 4000 oo qof iyo waalidiintii iyo Soomaaliland oo dhimido wuxuu ahaa hawl culus laakiin si guul leh inoogu dhabaatay xafiiska imtixaanaadku in loogu hoggaaminay ilaahay baana mahadda koowaad mahadda labaad waxaanu mahadnaqaynaa ciidanka booliska Soomaaliland ama guud ahaan ciidamada Soomaaliland oo boolisku ugu badnaa laakiin ciidamadu meel ka duwan ka qayb qaateen ciidanka boolisku maanta wuxuu mutaystay runtii wasaaradda waxbarashada uu ka mutaystay in la siiyo abaalmarin dahab ah oo taariikhda baal dahab ah laga qoro waayo ciidan waxay ahaayeen si professional oo aqoon iyo xirfad ku dhahanta u shaqeynaya heegana ujeedadooda si wanaagsan u dabagalaya dulqaadna ku daraya haddana cidda dambi gasha ay arkeen tallaabada ku habboon ka qaadaya waxay ku guuleysteen ciidanka booliisku marka operationka howlgalka intaa laga baqala sameynayo qof iyo laba qalloocan laga waaymayo marka waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan 9 qof oo ku xadgudbay sharciga waxbarashada iyo hanaanka imtixaanka xariirka saar wararka telefishinka Star Argeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland